أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوغو عصبتهاي مع السند كسولي واضا ورك في دنبي أعلن سيدة ميديا فضلاً عدا نوغو عصبتها سبسكرايب ساركم ميلك فرود دا ورك يقدم بي يوافي دنما سبديا وخذبا حساسي هاي نوصل صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي مشرع عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أوكدقي أرين مقدقليني سد ذلك الرابل دورشوين كغرنكا سياسي عنك عبد الرحمن عبد الشكور ورسم اوار قرال لهي صوصة رأي اياك هدلي دودة كتاقن دم يستيركي حبنها قدية دور شوينك إساق او شاعك قاضي إليسك قدية لغا ساري حاوة آذان يرو علوسو حاوة كين تاسو كميد اهيد حبنه او صو مقع عابي قرقر عبد الرحمن عبد الشكور ورسم ايا شاعك قاضي إن سبب لحرير تا إن اي كسوهر جيد فرماج درتد لوغ ساري ليسك قدية سيدا وحد الكوديقي إسلام مركاسين اي اهيد قبر إن مدى اي كسوهر جيد فرماجو كد مركي لوغادي ايا ليسك لغا ساري sidoo kale wuxuu intaas ku daray in wali ku dhawaad 20 xubnood oo taageerayaal u ah madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday ay ku jiraan gudiyada doorashooyinka isla markaasina macquul ay ahayn musharaxan ayaa sidoo kale xuseen arintani ay mugdi gelin karta dadaalada uu wado raisul wasaare maxamed xuseen roble oo isagu maamulaya doorashooyinka dalka hadii uu sidaan ku soo baxo liiska gudiga waxay tani mugdi gelinaysaa hufnaanta gudiga iyo dhexdhexaadnimada raisul wasaare roble ayuu markale yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo xaawakiin oo ka mid ahayd xubnihii uu dhowaan dib u soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ay shaacisay inay iscasiisay kadib qoraal kooban oo ay soo dhigtay bartayda gaarka facebooka waxayna tiri waxaan ogeysiinayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed inaan iska casilay xubinnimadii gudiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee galmudug ee uu ii magacaabay 16kii bishii 6aad 2020ka madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayay tiri xawakiin si kastaba arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay dood adag ka taagan tahay gudiga doorashooyinka oo ay horay tabasho uga keeneen midooda musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay dib ugu fasaxayso dhammaan shirkadaha shatiyada loo siiyey inay shaqaalaha soomaaliyeed u dhoofin karaan dalka dibaddiisa wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda xilgaarsiinta cabdi wahaab ugaas xuseen ayaa qaaday tallaabadaasi kadib markii uu wasiiru dowlaha wasaaradda uu baabi'iyey heshiiskii hore loola galay shirkadahaasi iyada oo wasiirka uu mar kale dib u soo celiyey shalay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir cabdi wahaab ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankani uu yimid kadib markii ay saameyn dhaqaale ku yeelatay shirkadaha shatiyada u haysta shaqo siinta dibadda iyo shaqaalaysiinta loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa wasiirka ayaa xusay in soo celinta heshiiskani ee ay kal hore wasaaradda laashay ku timid tixgelin cabashada xoogsatada soomaaliyeed oo haysta ruqsad shaqo siin dibadeed iyo dalku galka fiisaha si ay ugu dhoofaan ugana soo xoogsadaan dalka ay kal hore ka heleen ogolaashaha shaqo ayaa lagu yiri warbixinta go'aanka dib loogu furay dhoofinta shaqaalaha dibadda ayaa imaanaysa iyada oo muddo bil ka hor uu wasiir dowlaha wasaaradda cabdi axmed qaasim uu baabi'iyey heshiiska shirkadaha isla maalinkii xilka loo dhaariyey wasiirka cusubtaasi oo shaki badan oo xilligaasi ka dhashay si kastaba mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa inta badan lagu eedeeyey inaysan ka marnayn masaalixda shaqsiyadeed heshiisyada ay la galayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa kale ee ay saxiixaan inta badan dhinaca kale madaxweynaha waqti uu ka dhacay ee farmaajo oo farin u diray xoghayaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dhambaal hambalyaha u diray xoghayaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres oo markii labaad dib loogu doortay inuu noqdo xoghayaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo ayaa sheegay in dowladda soomaaliya soo dhoweynayso inuu mar kale antonio guterres noqdo xoghayaha guud sidoo kalena ay dowladdu si hagar la'aan ah u taageerayso xoghayaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee sida dhow ula shaqeeya dowladda soomaaliya waxaana uu ka hadlaa xaaladda soomaaliya mar kasta si kastaba ha ahaatee farmaajo u hambalyeeyey isla markaasina sheegay in dowladda soomaaliya ay dib u doorashadiisa si weyn u taageerayso fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya guud laabe iyo axmed madoobey oo samaystay isbahaysi wax loogu bedelayo heshiiskii doorashooyinka isla markaasina sabab yaab leh damacsan xubno muhiim ah oo ka tirsan xafiisyada madaxweynayaasha hirshabeelle iyo jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in axmed madoobe iyo cali cabdulaahi xuseen guud laawe ay wadaan dadaallo wax loogu bedelayo heshiiskii doorashada qaranka ee lagu saxiixay muqdisho sida aan ogaanay labada madaxweyne goboleed ayaa
wada qorsha ay xubnaha beesha caalamka uga dhaadhicinayaan in doorashada baarlamaanka lagu qabto min hal magaalo maamul goboleedkiiba. Labadan madaxweyne oo dantu isku qorsha ka dhigtay ayaa shirka Kismaayo horgeyn doona ajando ah in la beddelo qorshaha doorashada ee min laba magaalo haddii aan sidaasi la samayn karin daruuf gaar ahi loo eego. Labadan maamul isla markaasina doorashada lagu qabto Jowhar iyo Kismaayo oo keliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa maamuladooda laga taageersanayn hiiraan iyo gado waxaana diidan beelaha qaar ee gobolladaasi iyadoo sidoo kale ay gobolladaasi ka jiraan awood ciidan oo ka soo horjeeda labada maamul. Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa damacsan inay saameyn ku yeeshaan baarlamaanka ka imaan doona magaalooyinka Garbaharre iyo Baladweyne, waxaase muuqata in haddii lagu qabto aysan ku yeelan doonin awood la mid ahay sida magaalooyinka kale ee Jowhar iyo Kismaayo. Lama oga sida ay ku suurageli doonto qorshahan uu ka fulo dhinaca beesha caalamka iyo sidoo kale dhinaca ra'iisul wasaare Roble maadaama uu dhaawacayo heshiiskii 17 September ee doorashada Soomaaliya iyo 27 May ee lagu gaaray Muqdisho. Magaalada Kismaayo ayaa todobaadkan martigelin doonta shirkii ugu horreeyay oo ay yeeshaan golaha wada tashiga qaran kadib heshiiskii doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doona wakiilada beesha caalamka. Dhinaca kale, sababta dib u dhigtay in Roble uu shaaciyo liiska guddiyada doorashooyinka waxaa ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo shaacin liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo xubno ka mid ahay guddiyadaasi laga keenay cabasho iyada oo qaarkoodna la bedelay. Ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in dhowaan la shaacin doono liiska guddiyada hase yeeshee si cad uma sheegin sababta ka dambeysay in ilaa iyo hadda uusan si rasmi ah u shaacin. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in sababta u weyn ee dib u dhaca ku keentay in liiska guddiyada doorashooyinka uu shaaciyo ra'iisul wasaaraha ay tahay guux iyo tabasho weli ka taagan guddiyada doorashooyinka ee wax ka beddelka lagu sameeyey. Waxaa taagan qayladhaan iyo cabashada ay dhinacyada qaar ka qabaan guddiyada Soomaaliland, Galmudug iyo xubno ka mid ahay guddiyada Hirshabeelle oo qayb ka yihiin xubno ay samaysay eedeynta mucaaradka. Ra'iisul wasaare Roble ayaa isku dayay in ka hor inta uusan shaacin liiska guddiyada doorashooyinka uu meesha ka saaro diidmo hor leh oo dhinacyada qaar kaga falceliyaan liiska middaasi oo uga sii dari karta xaaladda cakiran ee dalka. Dhinaca kale, midowga Yurub oo qaaday tallaabo ka dhan ah ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya, sida laga soo xigtay qaar ka tirsan warbaahinta dalkaasi, Kenya midowga Yurub ayaa dhimay lacagtii ay siin jirtay ciidamada Kenya ee ka tirsanaa howlgalka midowga Afrika ee AMISOM, kaasoo wax ka badan 10 sano ka socday gudaha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa dhimay 66% oo ka mid ah lacagihii uu siin jiray howlgalka lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab ee awoodda ku leh gudaha Soomaaliya, waxayna gaaraysaa lacagta la dhimay in ka badan $45 milyan. Lacagta dhimista ay sameeyeen midowga Yurub ayaa dhaqangeli doonta sanad maaliyadeedka cusub oo ka bilaaban doonta bisha Luulyo ee sanadkani, maadaama ay soo dhawaatay waqtigii loogu talagalay in AMISOM ay guud ahaan isaga baxdo dalka Soomaaliya. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.